gudoomiyaha ku meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka wadan ee xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde ayaa ka warbixiyay hannaanka kala xulista murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee haatan ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee wadan. Mudane Cabdiqaadir Jirde ayaa faahfaahin arrintaasi ka bixiyay. Waxaa halkan laysugu yeedhayaa bisha 11-keeda ilaa 13-keeda ayaa halkan loogu yeedhayaa siminaar baa loo qabanayaa 2 maalmood oo loogu sharxayo howlahaasi siday yihiin iyo hawshoodu waxay tahay. Marka musharaxiintoo dhammi documentskooda waxay ku xareynayaan xarunta gobolka iyagoo og oo loo qeybiyey. Musharaxiintoo dhanna waxaa loo qeybin doonaa shuruuduha xeerku tilmaamayo oo buuga ayaa la wada sii doonaa musharaxiintoo dhan markay gobolka yimaadaan. Loodan doona waa kaa shuruudii gobolku markaa markuu ururiyo wuxuu soo gudbinayaa xarunta dhexe soo gudbinayaa waa inay 1 March macluumaadkii musharaxiintoo dhammi ay ku soo wada xaroodaan xarunta dhexe. Xarunta dhexe waxaa jooga oo xeerku tilmaamay inay jirto guddiga ka saalida musharaxiinta. Guddidaas oo gudoomiye ahay, guddidaasaa gobol gobol u galaysa. Halkan jadwalkii baanu ku haynaa waxba idin sheegimayno. Gobollada soo kala horeynayaan, gobolladoo dhan baa la marayaa, waxaa laga soo saarayaa markaa wixii shuruudda buuxiyey. Shuruud baa taalla adag oo dastuur ku dhigay, qaar xeer ku dhigay iyo qaar xisb uu ku kordhiyey. Wixii shuruuddaas soo gudba ayaa markaa guddidu kala saaraysa. Guddidu waxaa kaloo jirta guddi kaloo xeerku tilmaamay oo la yidhaaho guddiga xallinta khilaafaadka oo dastuur xeerkaa tilmaamay, iyana way jirtaa xisbigu uu leeyahay. Markuu finalistka soo saaro guddidaasi ninkii cabasho qaba ee ka cabanaya in ama cadaalad darro lagula kacay ama xogtiisii aan la wada qaadan, isaguna xaq buu u leeyahay inuu ka dacwoodo guddida uga dacwoodo. Markay ka baaraandegto liiska finalka waxaa la soo saarayaa 8-ka March ayaa la soo saarayaa. Markay dacwadihiina la eego, marka la soo saaro waxaa hadhaysa uun waqtigii loogu gudbin lahaa commissionka oo xeerku tilmaamayo, xeerkaa tilmaamaya waqtiga commissionka loogu gudbinayo wuxuu ku egyahay 13-ka March ayuu xisbigu iska gudbinayaa musharaxiintii oo dhan iyo foomamkoodii iyo hawlahoodii. Xildhibaanadu hawl diyaar garoobeen, gobolku fee yar buu ka qaadayaa oo registration ah. Xisbigu lacagta wuxuu ka qabanayaa marka ninka la ansixiyo ee lagu dhawaaqo tirada, markaasuu xisbigu ka qabanayaa qaadhaankii deen laga qabanayay. Kii xukuumaddana uu dambeeyaa isaguna marka dee musharax rasmi ah noqdo ayay xukuumadduna ka qaadaysa. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishinka Saa, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.